السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سولو هذا من مركز دوات جوبتان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، كسور دوادا الوان كان دارك يسا ميل اي نوغو سوو دا چيسنو عادو غينا ميل اي نوغو سوو دا چيسنو عادو غينا ان شاء الله هو يهدى مو هاي توسا يد فيسبوك يو عبد مالك مصاب دوني داواني سان لكن وحلق يا بانا دمار دو توقع داواتان ميلك على يوتيوب يو فيسبوك يو كلا انتو اي تاريخ دو تاهي لبدا بشا السجالات اللي بدها تكون هي تدوبية طبقة هي كوبية طبقة دي الحجة كنا في البغل سيدي دي الصدن الهجرية هدان بلا بو يعني ورين هدان معي بلا بو هو يعني أكو بلا بو معي يعني ولكن الأسير محبوس كي لليبي وقلب دغح هذا كوب بلابو ديمو أن هاي هراء أن صومبر ديجي وهاي يا ديبي قلب دغح يا لو ديبي محلو ديبي شو بس يا هوي مالمهن هاي إنه هاي شو بود هلاني سؤالات شو بود مالمهن هاي هلاني واح رسمية وحين هاللي وسارة دور فافنتا إثيوبيا وكتوا بيسا ويديمها وشاكتي إن لغو سوريتي قلب دقا واي كو سوريتي سي دولد صوماليا محانا لوريتي وحانا لغو سوريتي هشيس ده مري صوماليا إيو إثيوبيا وحوي واسيدا إيوغو أي شيء يعني إلا إيو حدا يعني مو هاي دولة الصومالية مو هاي كمية توابين نولي أفكا أيو حرن ولي وانسوينا لكن هو يحاوجو مهم سن إن مو هاي وديمه اللي قت توابي تاس أو يعني ضد بطن أي شكل وقتشرين أو حتى أنا جن قتشري لكن واحد لبودي إن مو هاي قلب دقة على ديبي دي بس تيسنو حنا قطعي متواتر أو متواتر هو يعني واي بضط يبقى متى قاد بيو بضنت هاي هي بها ورقة نقصو قارية إن ولكن مظلوم كا بيبنا الجديد طبعا هو يحنا لنا هو وينو عن باريننا وانو كحنا هاي وانو كسورتنا وفل قاد يا قاد فالحن إن ولا الصوماليات لديبو أو أي دولة صومالية أي ديبتو، وهو يأد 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 بن هو هاي عن بارين هنا وهو وهو وفل مدو وتاريخ مدو وعدم مدو، ووح هو هاي رتي أنا وح عذور دار أقولها كرين هو يعدي ديبتي وهو يأد مهيمنا وهو قف حقه ومركو وضعين حقه لقرا عمركو باطل كلي ما دنا إن لجسور تيستو. ومهم والله هذا كوما راسنين الله يعين ودينيا تاريخ ذا يعين ودينيسا وكذب مركع فلال كانوا كلا إنه كأمسنا وحاء إنه كأمس كرنا ما هي فلال بدن أو فل ركوينا الحق لو رجنا ماشي وحق ما هي هو رجني أنا كذا قال قلب دغح ماها قفكي وغه ريي توبيا لو ديبو
qalbi dhagax ma aha qofkii ugu horeeyey ee maamul Soomaaliyeed u dhiibo Ethiopia. Waxaynu ognahay in dad badan oo hore yacni la dhiibay oo ay maamuladu dhiibeen waa macruuf, waa la ogyahay. Wax aynu la qabsannay muxuuhay ahaa, waxaynu iskala qabsannay oo aynoo noqotay muxuuhay caadi inoo noqotay oo ayna muxuuhay aynu ka damqanayn ayuu noqday marka. Laakiin waxa weeye maamuladu hore ayay u dhiibi jireen maamulada Soomaaliya si madax bannaan ayay muxuuhay ula mucaamilaan muxuuhay Ethiopia, ma dhegaystaan muxuuhay dowladda dhexe ee Muqdisho, heshiisay muxuuhay la soo galaan. Haddii heli lahayn heshiisyo caalami waxa weeye geli lahayn, laakiin Ethiopia waxa weeye heshiisyadan iyo muxuuhay qoladan ay marba la shirayso waxa weeye waa kala qaybin oo ugu tala gashay in muxuuhay meeshaasi ay jiraan muxuuhay taqaasum. Hadiyadoo ayay u geyn jireen markay doonayaan inay Ethiopia muxuuhay ka farxiyaan ninka Soomaaliga ah ee madaxda ahi. Markuu doonayo inuu Ethiopia muxuuhay ka farxiyo waxa weeye waa inuu muxuuhay uu qof Soomaaliya u dhiibaa oo aan waxba galabsan. Aynu soo noqonayna muxuuhay dad badan oo mujrimiin ah oo soo noqonayna waxba ka odhan doonaa. Dhacdadan aynu muxuuhay dhinacyo ka eegno, dhinacyo badan ka eegno, dhacdadan muxuuhay dhiibitaanka walaalkeen qalbi dhagax, aynu muxuuhay dhinacyo ka eegno. Qalbi dhagax waxay u muuqatay sheekada qalbi dhagax haddaynu sheekada akhrisano, inkastoo aanay muxuuhay dowladdi aanay noo jawaabin, laakiin haddii aynu akhrisano oo aynu bal siyaabo kala duwan u akhrisano waxa weeye waxay u muuqatay khalad weyn oo ay galeen muxuuhay dowladdu ay gashay oo laakiin loo soo maleegay loogu talagalay inay ku dhacdo. Marka waa dabin loo diyaariyey, loo qorsheeyey in ay xukuumaddan ay ku dhacdo si ay u lumiso kalsoonida shacabkeeda. Wuxuu ahaa laba shimbirood oo hal dhagax lagu dilayey, waanay ku guuleysatay muxuuhay Ethiopia. Laba shimbirood ayay muxuuhay hal dhagax ku dishay Ethiopia. Mid waxa weeye dhiibista walaalkeen Cabdikariim Sheikh Muuse qalbi dhagax, midna waxa weeye xukuumaddii shacbiyadda badan lahayd madaxweynihii muxuuhay sida weyn loo taageeray in muxuuhay shacbiyaddii ay lunto, waana dhacday xaqiiqatan. Waxa weeye dadkii aad ayay u xanaaqsan yihiin, aad ayay u gadoodsan yihiin, aad ayay uga xun yihiin. Marka waxa weeye ujeedka ay lahayd, jabka ay maaganayd, Ethiopia way heshay waanay ku guuleysatay ilaa hadda. Ciyaartu way socotaa, waxayna maraysaa muxuuhay shan eber, shanta waxaa la Ethiopia. Marka waxa weeye dabin si macaan loo soo diyaariyey oo laga soo shaqeynayay muxuuhay lixda bilood ee dowladdu jirtay oo laga fakarayay ninkan shacbiyadda leh, ninkan muxuuhay gumaysidiidka, ninkan Ethiopia ka soo horjeeda, ninkan sidee baynu u fashilnaa? Qorshahana loo dhigay waxaa la adeegsanayay maamul goboleedyada, la adeegsanayay waxaa la adeegsanayay mas-uuliyiin ka tirsan muxuuhay dowladda, la adeegsanayay waxaa la adeegsanayay xildhibaano ayaa la adeegsanayay ka tirsan aqallada, waxaa la adeegsanayay shakhsiyaad aan dowladdaba ka shaqeyn, aan fulintana ku jirin, sharci dejintana ku jirin, garsoorkana ku jirin, oo laakiin waxa weeye u shaqeeyay wardoonka Ethiopia iyo sirdoonnada caalamka u shaqeeya. Waa kuwa aynu maanta u fadhina aan doonayna inaynu farta ku fiiqno, aynu iska qabarno. Waa musiibada aan doonayna maanta inaynu iska qabarno. Daiman innagu waxaynu ku baraarugnaa natiijada, aynu ku baraarugnaa oo aynu ka qaylinaa falkii markuu dhaco ayaynu ka qaylinaa. Laakiin asalkii halkeeba mushkiladani ka timid muxuuhay waxa weeye ma soo dabar goyno, ma jarno, ma daaweyno. Laba laba ugee waa afar, afarta ayaynu eegnaa, laakiin afartan xaqiiqay ka timid waxay ka timid labo labo ugee. Marka laba laba loo geeyey ayaa afar timid, waxa weeye marka natiijada ayaa afara, afartan unbaynu eegnaa markastaba. Laakiin maxaa u sababaha inay heerkaas aynu gaadhno? Waxaa u sababa dadkaas maanta dabinka geliyey xukuumadda ee u sakhiray. Waa sidaynu akhrisanayna, waxa weeye dhowr siyaabood baynu akhrisanaynaa, waa si ka mid a siyaabaa loo akhrisanayo. Aniga waxa weeye dabcan qof kasta oo Soomaali ah yacni ilaa iyo iminka waxaa ka daadegila
madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa nin soomaaliya u dhiibay ethiopia oo inaga daadegi laahay dhammaantii qof kastaaba wuxuu jecel yahay bal inuu hor istaago bal su-aasha inuu weydiiyo madaxweynaha sidani ma dhacday maxay u dhacday marka waxa weeye dhammaanteen waxa weye waynala weynaatay dad badan oo inaga horreeyey madax ka horreysay maamulo goboleedo ka horreeyey dad ka horreeyey wax dhibayn uguma ahayn hadday wax dhiibaan hadday wax biinayaan laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo gaar ahaan isaga xukuumaddiisa iyo isagaba lagama filayn in qof soomaaliya maanta halkan laga dhiibo oo loo dhiibo ethiopia lagama filayn taas ayaa muxuu ahaay runtii muxuu ahaay weynaatay haddana laakiin qofkii ilaa iyo aada aragtid ilaa iyo imika wax rasmiya oo ay soo baxaan waxaan doonaynaa bal inuu muxuu ahaay jawaab cad inaga siiyo waxaanu isleenahay waxa weeye waa dabin loo maleegay waxaanu isleenahay waxa weeye dadka agdhow oo la taliyayaashiisa oo madaxda la shaqaysa ah ayaa u sakhiray u fududeeyey qaab khaldan ugu fududeeyey oo yidhi waxa weeye hawshu sidan iyo sidan iyo sidanay noqonaysa hadday saa sameyna qaabkaasay noqonaysaa saaya saasay noqonaysaa waxa weeye arrinkii waxa weye uu ka hoos baxay markaa isku soo wada duubo mar kasta mas-uuliyadda isagaa leh qalbi dhagax ogaansha la-aanta farmaajo kamuu bixin xamar loogama saarin diyaar qalbi dhagax la-aanta farmaajo looma geeni ethiopia qalbi dhagax ama farmaajo tallaabo tallaabo ula socda ee laakiin taladaa khaldanay taladaa khaldanay ee laakiin tallaabo tallaabo ula socda waayo dadkaasi waxaan doonaynaa markaa sheekadu siday u dhacday waxa weye inuu isaga inoo jawaabo ama aynu inagu aynu raadsano aynu jawaabo helo laakiin mas-uuliyadda isaga ay saaran tahay si toosa isagay u saaran tahay cid kaloo aynu saaraynaa ma jirto isaga muxuu ahaa mas-uuliyadda qaaday waa inuu inoo sharaxaa ciddii khiyaantay waa inuu inoo sharaxaa ciddii dabinka dhigtay waa inuu shacabkiisa la hadlaa mushkiladda ina haysataa xukuumaddii aamusku danu maaha inay aamusto xukuumaddu danu maaha xukuumaddu waa inay hadashaa oo ay shacabka la hadashaa oo ay tidhaahda war saasaa dhacday war sidanaa dhacday xukuumadda marka le waa madaxweynahan ka hadlaya madaxweynuhu dadku isagay hadal hayaan ma hadal hayaan dadka dadkan kale waxa weye iyagu may dooran dadkan kale waxa weye maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa musharaxaa isagaa loo dabaal degay isagaa loo hanweynaa isagaa lagu faraxsanaa dadkan kale dad madaxweynuhu isagaa keenay dadkan kale dadka waxba kama geli ninka muxuu ahaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay waxawey waa isaga waxa dareen baa igu jiraa anigu anigu cudur daari maayo ilaa iyo hadda ilaan kaela jawaab waxawey dareen baa igu jiraa waxaweye maxamed inaanu arrinkan isagu boqolkiiba boqol qaabka u doonay waxbaa jira qisada waxaweye waxaa ku jira mugdi baa ku jira humaag baa igaga jira waxbaa jira kale filmaanta ma daawateen mararka qaarkood qisada saad isleedahay qof baa la dilaya markaasaa baaritaan baa la sameynaya baaritaan baa la sameynaya waa aflaanta oo kale qof baa la dilaya markaa qofkaa qofkii dilay ayaa baaritaan loo sameynaya markaasaa marba sidaad filinka u daawanaysa umaanaysa wallahi kanaa dilay wallahi tanaa dishay wallahi kaasaa dilay aakhirka filinka gabagabadiisa waxaa soo baxa qof aan laga filanaynba si aan loo filaynba wax u dhacay markaa waxaan rajaynaynaa inay muxuu natiijadu inoo soo baxdo laakiin waxbaanu isleenahay waxbaa jira waxbaa jira weyn ayaa jira wax weyn baa jira ilaa iyadoo ay saa tahay waxa weeye mas-uuliyadda ka fogeyn mayno maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha mas-uuliyadda ka fogeyn mayno isagaa mas-uul ka ah in cabdikariim qalbi dhagax halkan laga qaado oo ethiopia loo dhiibo dhiibistiisu maxay ka dhigan tahay qalbi dhagax dhiibistiisu maxay ka dhigan tahay dhiibista qalbi dhagax maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay dhowr arrimood kow dhiibistiisu waxay u dhigan tahay dil oo kale in la dilay sidee aan kuu sheego marka loo dhiibaya qalbi dhagax meel aada og tahay in lagu dili karo waxay u dhigan tahay in la dishay oo kale qalbi dhagax waa disheen sababtoo ah waxa weeye waa lagu laayaa jeralka waa la khaarijiyaa muxuu ahay dadka ku mucaaradka ethiopia waa lagu khaarijiyaa jeelashada waa macruuf waa macruuf cuhuudda caalamiga ah dadka noocaas oo kale meelaha halista looma dhiibo sharciyo caalamiga qofka qabanaya sharciyo ilaahiyaa qabanaya wax muxuu ahay maanta muxuu ahay bannaynaya ma jiraan meelaad og tahay qofkii in lagu dilayo ama lagu jirdilayo lagu tacdiibinayo oo ka daranba dilka
inaad u dhiibsido waxay u dhigan tahay inaad muhay raalli ku tahay in falkaa lagu sameeyo. Marka waxa weeye dhiibista qalbi dhiga waxay u dhigan tahay muhay dil oo kale, in la dilayo oo kale. Waayahay maxaynu ku akhrisanaynaa kale dhiibistiisa? Waxaynu aynu ku eegaynaa qalbi dhiga xisee u dhici kartaa in loo dhiibo Itoobiya, isagoo ka mid ahaa ama xubin ka mid ahaa sarkaal ka mid ahaa ciidanka xoogga Soomaaliya, kana qayb galay dagaalo ka dhana Itoobiya. See loo dhiibi karaa muwaadin Soomaaliya? See loogu dhiibi karaa dowlad? Oo weliba dowlad see loogu dhiibi? Oo weliba ta dhiibaysaba maxay? Waxa weeye waa dowladii dhexe Muqdisho ayaa laga dhiibiya. Waxa weeye waa caar, waa ceeb, waa jariima, jariima taariikhiya. Waxa weeye calaa jabiin alxukuumawi, waa jariimad weyn, waa jariima muktamilat alarkaan, ay tirarkeedu muxuu ahay dhammaystiran yihiin. Wuxuu ahaa yacni xubin ayuu ahaa ciidanka xoogga iska daa ciidannimadiisa iska daa. Waxa weeye waa qof Soomaaliya. Saad ugu dhiibi kartaa marka? Saad ugu dhiibi kartaa meel lagu dilay? Waayo waxaa laga yaabaa in ay soo baxdo oo inay jiro heshiisyo, heshiisyada dadka u sharaxa, heshiisyada u sheega, heshiisyada qeexa. Waxa weeye Itoobiya heshiiskaasaa naga dhaceeya ee ogaada, laakiin heshiis aad maaha hoos hoos u qorateen, yacni macquul maaha, suuragal maaha. Heshiis aad maaha marba maaha si qaflad maaha qofka ku qabanaysaan, suuragal maaha, la yeeli maayo. Dadka waxaan u sheegayaa xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii xaq ay waddo ha lagu taageero. Maalinta ay leexato, ay xaqdarro la timaado, ha laga soo horjeesto. Waa markay baatil la timaado, waa laga soo horjeesanaya. Laa macsiyata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, rasuulka sal alay wasalam bay ka sugnaatay. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, yani waxa weeye yani addoonka wax lagu caasiyayo. Oo kama qaala sal allah alay wasalam, aad wax allah lagu caasiya addoonka laguma adeecayo. Addoonka laguma adeecayo wax allah lagu caasiya, waana dulmi. Soomaalay, Soomaalay, waxa burburka keenay awalba, waxa burburkan keenay ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay 1991 waxa weye waa dulmi barkeenba barka kale u geystay, oo aynan weli aanan muhayso qirayn. Waa dulmi. Allah wuxuu yidhi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا سورة الكهف وهو هي آيات كا إلهي وحكو تلماما يعني مقالوينكا تولوينكا ديغانكا إلهي ظلمي إلهي هلاقين بعد إلهي هلاقين مركا ظلمي لي مع دين وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا waxa weeye cidda waxaanu halaagnay markii ay dulmeen, waa markii. Waxa weeye qalbi dhagax yaan la yaraysan, yaynan maahay u dabaaldegin ciidda, yaynan maahay raaxaysan, yaynan si fiican u seexan. Qalbi dhagax wuxuu u mid yahay ummad dhan buu u mid yahay, la mid yahay. Waxa weeye wuxuu u dhigan yahay qof la dilaa in ummadda oo dhan la laayay ayuu dhigmaa. Qalbi dhagax wuxuu u dhigmaa Soomaali oo dhan buu dhigmaa. Qalbi dhagax wuxuu dhigmaa Soomaali oo dhan buu dhigma. Marka ma yaraysanayno, uguna cudur daari mayno xukuumadda, madaxweynahana ugu cudur daari mayno. Ha sharaxo, waxaan dareemaynaa inay wax jiraan kale, wax aanan ogeyn oo kale inay qarsooyin baa jira. Madaxweynuhu ha noo sharaxo. Waxaan dareemayaa in dabin loo diyaariyey baan dareemayaa, oo ku dhacay si fudud ugu dhacay. Aanu ka fiirsan dad baa ku hareereysan, dad baa la taliyayaal ku magacaaban, dad baa ka agdhow, dad baa maxay xukuumadda ka tirsan oo si khaldan wax ugu tarjumi kara, si khaldan wax ugu tarjumi kara. Wanaag baanu ku ogeyn ninka, ilaa iyo hadda waan wanaag baanu ku ognaa, ilaa uu noo sharaxo wajahada nadarkiisa. Wanaag baanu ku ognaa, dadka ugu yeedhi mayno inay maxay ku baxaan, ugu yeedhi mayno oo ay ku kacaan, laakiin falka inay ka soo horjeestaan ayaan maxay ugu yeedhinaa. Falka inuu foorxun yahay, in falka dhammaan la wada diido, aan raalli lagu noqon ayaan ugu yeedhi. Dadka isaga waxa weeye iyo madaxduba ha sharaxaan, gaar ahaan isagu ha noo sharaxo. Waxa weeye qalbi dhagax wuxuu dhigmaa ummadda oo dhan, Soomaali oo dhan buu dhigmaa. Dib aan idinku celiyo,
عبد الملك الشيخ مسعود دون أنا يلي كتابته أول أرن لحد يد أرن كان أو كهول قلي وحنا مصممين وعي قرين لي لطوب أنا جاي ساحب بضي وحنا نكون أساسيين برع توس وشيت كده محوها توس كده مكان أرجني لجر بدن أو عدو أم ليه هي الصومالي لان قارهان إثيوبيا أي أم ليه هي سو أن دريني ما داموا أي لبضة كوني اللي حدها كان صار عنطي أي فرجليكوا هاي سبحانه الصومالي هل كان مقدشك هاي سو أي واحد لسني الصومالي أنا وأوصل صعدت لكن وحوي وأوصل قصلي سا أو حوي مربى وأوصل قبني سا وأوصل صعدت أفكي سوكل هاي سا مركا ورابها يور يعني أوش هذا قدت كوني يور كوي لهذا نوع سكيل عليا توصل بنا صميني وحن كيل علينا إني ما هي نصوره حق شو أنا جاي حكومة ده يدي شعب كي إني ما هي فرق لنا ويا رطو وحن كشك إني إني سهم وضحتا سهم ما هي عيدا وملتري قال الله لا بدل ليا عاد وأنا كشك إني رنتي نيوك بدل ليا شرعي في المانجا قام بنا مركز مين هو عيد قلنا وحن ويا لنا دل كي جانوا لنا دول كي جانوا لنا ما قالوا يو كي جانوا كيلان لتوبي marka waxa weeye Ethiopia diid ayaan ahay waxaan ka soo horjeednay in ay anaga maayna faragelisoo waxaan ognahay damaca Ethiopia ka haya dhulka Soomaaliyeed oo dhan dhulka Soomaaliyeed oo dhan damaca weyn ka haya tabaan waxaan ognahay Ethiopia inaanay doolin dowlad adag oo la jaara ma doonayso dowlad cilsan bay doonaysaa dowlad ay si dhinac ay doonto u jeedisay doonaysaa Ethiopia ma doonaysaa dowlad xoogan waxaan ognahay Ethiopia sidoo kale inaanay bad haysan waxay doonaysaa marka inay baabiiso oo ay istaraatiijiyad 20 sano 30 sano 100 sano 50 sano sidii ay u qabsan lahayd dhamaan maamulka Soomaaliyeed qolaba meer bay maxay kula shireysaa Soomaaliland gaar bay u la hasaaysa Puntland gaar bay u la hadlaysa maxay maamulka Muqdisho gaar bay u la hadlaysa qolo kastaba gaar bay u la hadlaysa qolo kastaba si gooni gooni ay u la macaamisha ma diidanin maxay xiriir wanaagsan kow ana ka ahayn char wanaagsan maxay la ahaado ugu baaqayna dadka maxay in la dagaalamaan Ethiopia hadii ay jaarnimo wanaagsan maxay laga heliyo macnaheedu ma doonayno aan ilaahay waxa weeye waxaanu leenahay dhagartay ayaan iska ilaalinayna dhagartayda maxay faraha ku fiiqnay dadka ayaan ugu guurni toosa aan iska ilaalino reer Soomaaliland aan iska ilaalino waxa weeye bedelayaashin wax kale wada aan iska ilaalino يعني ما هاي النجيبة إنه سيركن لكتئني ولا لينوتة ولا لينو معها صومالا يا ولا لا ندعم كينا يوم ما ملكينا يدولة دينا هاي استغرب صومالا أيام كنا كم سهر تينا نبات بقى كتيرة غربر بقى كتيرة دولة دي ما كتيرتها وهو هي ونفر حد جل النساء والله ما كان وهو هي ما كان الدجال كان قاعد من إثيوبيا إثيوبيا وحنا فكرت سيد النوقة تخلص العيد أنا جا يا أصحابتي لشقيني سئ توس في المانتا وعي جلنتا وعي جلنتا سميني سمع هاي سميني سمركا waxay samaysay kaarto ah in sidii ay shacabiyada iyada ay dhulka ku masix lahay iyo waxaan wadno say dadka shaki u gelin lahayd marka waxay samaysay waxa ay u daartay laxan ah Cabdi Malik Musaaldan oo ka soo horteeda Soomaaliland wuxuu wadaa Soomaali weyn arrimo noocaas wadaa yani qarannimada Soomaaliland buu doonayaa inuu burburiyo waxaasina waa been أنا قلت ما هاي يعني بس كم تحلوتين وحنا نشرحه وحن دونيه وحن سلام ما أنت عقلك قال هاكو فهمته لكن هو كجو ليستين إن أي ضد كي يجي جليان غير سمالا إن يلا هذا عم بيعمل كسر هاد كذا هذا غير سمالا كم سر كذا وح كسر كذا معي توبيا كسر كذا مركب وحن دونيه إن المناسبة ضدنا أي فهمان غير سمالا إن أنا سمالا كسر كذا لكن عدو بالسمالا أنا كسر كذا يعني رنتي أنكو ما وضنا وحياه كردنا مو هاي الصومالي دتك حنا ما لنا يا إن إنا وضنا مو هاي مدينة هرجيسة يوم مو هاي مقدشو ولا لا مدينة هرجيسة يوم مقدشو يعني مو هاي حساسية بدن له أجنعي أيا أنكم ما وضنا تاسي لكن وحنا وضنا وحياه حقيقة يعني كون أيام وضنا أو دقتها يعني عدوجا إن إثيوبيا أو عدو مو هاي الصومالي أو عدو لولك الصومالية دردن أيام مو هاي farta ku fiiqayn marka waxa weeye maadaama arrinkaasi arrinka in loo sheekeyo qofka reer Soomaaliland qofkaas wuxuu wada Soomaaliweyn xasaasiyadda ay taagan tahay meesh aan naga soo galay Ethiopia halkaas meesh aan naga soo galay
anaguna taasan wadna xalay wariya kuwaasi kuwaasi waxa weeye waa cadawgeen kuwaas aynu muha jaar wanaag aynu yeelano kuwaas aynu kala nidaam yeelano si bi ixtiraam leh aynu la tacaamulan damac yaana inay u hungureyn intaas ma wadna ilaa hadda kuma intaas ayaan wadna marka waxa weeye taas waa taas haddaynu soo noqono muxuu ahaye maamul goboleeda soomaaliya maamul goboleeda soomaaliya qaar ka mid a waxay ku caanbaxeen inay dadka dhiibaan inay etoobiya si toosa ula macaamilaan in aanay ka dhigaysin muxuu ahaye dowladdan dhexe markaa waxa weeye taa lafteeda dad badani muxuu ahaye may damqayn kaano waynu la qabsannay yani waxa weeye in maamul goboleed muxuu ahaye ka tirsan soomaaliya uu dhiibo uu qof dhiibo waxay noqotay muxuu ahaye wax iska shay muxuu ahaye dabiiciya iska noqotay wax iska caadiya lakiin farmaajo markuu sameeyey way weynaatay sababtana waan sheegay waxay la weynaatay mid baan anigu muxuu ahaye idiin sheegay mid baan doonaya idiin sheego waa anigii idhi laba u geeya waa afar soomaa afartan yaynaan eegin laakiin aynu eegno laba u geeya afartan waxay ka timi laba u geeya in heerka la gaaro oo etoobiya toos ay inoo soo fargeliso oo ay maay gacan inoogu yeelato ay gacan ku yeelato oo ay saa u farageliso muxuu ahay soomaaliya iyo dhulka soomaaliyeed oo dhan ay saa u farageliso waxaa jira rag la shaqeeya oo aynu doonayno inaynu cadowgeena meel uga soo wada siisano dadkaasi waxa weeye waxay la safeeyeen etoobiya dadkaasi waa cadowgeena waa dad soomaaliyeed oo ah cadowgeena saa aynu ku fiiqno maha walaaladeen sababtu ah waa soomaali muqdisho kula joogaa ciidankaa laga yaaba inuu ka mid yahay ee wasaaradahu ka mid yahay xildhibaanadu ka mid yahay shacabka caadigaa ka mid yahay ganacsatu ka mid yahay lakiin waxa weye cadow soomaaliyeed oo etoobiyaanka iyo sirdoonnada caalamka la shaqeeya waxyaabaha yaab kalaan ugu mi muqdisho waxaa ka mid a waxyaabaha yaab kale ee aan muqdisho ugu imi waxaa ka mid a oo maalmahan xataa la hadal hayaa maalmahan waxaa laga sheegayay ragga ka dambeeyey qalbi dhagax dhiibistiisa waxaa ka mid a hebel iyo hebel iyo hebel kuwaasaa ragga qalday waxay kuwaasina waxay u shaqeeyaan etoobiya ayay u shaqeeyaan bay uleeday wadad waaba lay sheegaya waxaalkaas etoobiya u shaqeeya etoobiya wuxuu dhaleeyay waa sheekada iga yaabisay yani muxuu ahay xaggii somaliland markaan joogay ma maqlan jirin qofkaas etoobiya uu la shaqeeya toos saraaxatan ma maqli jirin madaxda muxuu ahay somaliland ciidanka shacabka qof lay tilmaamo la yidhaha kaasi wuxuu la shaqeeya muxuu ahay etoobiya macruuf oo dadku ay ogyihiin muu jirin laakiin muqdisho markan iba waxaa iga yaab geliyey waxaa lagu yidhi warkaasi wuxuu la shaqeeya etoobiya kani sidan ku shaqeeya waa caadi kaasi muxuu ahay sirdoonka caalamigaaba la shaqeeya waa yaab marka waxyaabaha runtii aan muxuu ahay ku arkay halkan dadka aad aragteen oo aad ka sheekeynaysaan ee aad leedihiin waxa weye qayb waxay ka ahaayeen in qalbi dhagax la dhiibo dadka iyo kuwo kalo badanoo aynan maalmahan soo qaadin aad ogtihiin dadka noocaasa ayaa muxuu ahay soomaaliya burburiyey dadka noocaasa ayaa doonaya inay xukuumaddana burburiyaan oo hadday doonaanba dabi kaaba geliyey xukuumadda farmaajo marka dadka noocaasa oo ah sababtii aynu dadkaa iska qabanno aynu dadkaa farta ku fiiqno aynu bilowno oo lala ka dhano kuwa aynu kuwa muxuu ahay iska masaxno oo tirtirno uska gaa muxuu ahay clorox ku meedho dadkaasi waxa weye waa inu farta ku fiqna waa khawana waa mujrimiin waa dadkaa dadka dhiibaya weeyaan waxa weye dadkaa farta ha lagu fiiqo ha la soo qoro muxuu ahay magacyada soo qora waxa weeye ha la baaro xog ha la baaro aynu kashifno dadko dhan dadka xataa og ee mas-uuliyiinta ogaa ha hadlaano ha yidhahdan kaasi waxa weye waa camiir waan ka shakisan dadka ha loo sheego bulshada ha loo sheego munaafiqiin baa jirta xilligii nabiga sal lay wasalam lamana ogeyn lakiin nabiga sal lay wasalam baa ogaa iyo kii saxaabigii sirta nabiga sal lay wasalam qori jiray xudayfa ibnu alyamaan radia allahu canhu iyo nabiga sal lay wasalam labadoodaas isla ogaa wax bashar iminka yaa munaafiqiintii inoo og yaa cadowgii inoo og inagu jiray la axdayaal waxa weeye walaalayaal waxa weeye wallaahi waa jariimad waa jariimad waa jariimad waa wax laga ilmeeyo waa wax laga damqado in qof soo taagano soomaaliya loo dhiibo bahalka muxuu ahaye etoobiya aan usoo noqda dhibtay leedahay anigoo cabdimaalika
انت هرجيسك ما دام بروحك ما دام توس مركز توه ما دام مقدش واحنا وودي كرواي ان مامول قبلاد يا تقر انت مامول قبلاد يا بدن كرسوني كما قبا والله وحياه ما نتق واي ضد بدن وحس ودين وني هرت ما هلكا وي عبد مالك والله اسباب امنيه متقوى وعز لا توبي قوليبي مامول قبلاد يا والله امنك قصبت وحلي يقول عيد ما توبي انا مكانين عيد ما توبي انا انا ما توبي انا ما كل شيء ضيع يعني سانو قلت هيكرا أنا مو هاي يعني مو هاي دجال ورباهني هذا كردنا دكرت إثيوبيا أنا جوا وضعه ما ليش خمسة وعشرون سيدابانو تجا مامور قبلات أي كتاله حرام هل كانوا بني سلادة هل كان بأمانة أي سلادة برتن وهو يوحى وجوه الريبان ما لين كان وجوه الري وحارتي يدنا مو هاي عندوني إسلام مناسبة أن كجفا يديشتو إسلام مناسبة أن عندوني أنا كجفا يديشتو وحشرت مال حلال ليلى هذا يا بلال وكتالم شو إيربوت كأجيسة حالنا حد دكان ضد شيشيه دكان صومالي باهين هي وحو شقيه صومالي دو شقيساتين حالنا حلا يقولوا ما لا غلاوا ما هبا حلا يقولوا لي وحو يسف فود بلا ما غلاوا ما دحدا اي حتى على كنترولا قليتان كود ما دحدا اي على كنترولا قليتان كود حالنا وحو هي ودول صومالي دو مقديشو و ومدارك جديد دياراتها وادين ريسا دياراتها وسو دجا بدي بيت ما كولاليا وحي لا دونا ماشي على سميني وحي لا دونا لسود جيني وحي لا دونا لزاري صومالي با لغا ساري هلكا انا حسلي برت هو ايربوت كا ميل با لغا سو غلينين كي اوديغا غلب دغا هلكا با لغا سار حالنا وا ميل يعني مو هاي روتي وحا ويه وا ميل مو هاي ان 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 ان, إن. وباهن مو هاي سؤال بدنو او كو سوداي ان لغا جواب حالنا مركا وحا ويه ميانو ميل مدح بنان هين او دولد مو هاي مو ميل مدح بنان با ميسي وحا ويه وا ميل كترسن مو هاي الحكومة دم ما مشوا، ما هنتي سوماليات بقى ياتشوا له. حليش يا جيّا، أنا وماشى ما قرينا حليش يا جيّا هو هي أجانب كاتشوا له. محد دي مركا إن المخابرات أورين شوا له، حتى حلا يقول المخابرات بقى شوا له. مركا محد دي إن السردونة ده أدون كشوا له، وهل كأي كمل يا جيّان وحكستا أو ماشى ضل كان لوحري يا مني الصومالي. حدي ذي ذي ماش هاس مدمدو باكوتشرا قرن باكوتشرا حالنا قرن باكوتشرا سفارة ده ويوم ما هاي إن إن يو بعثات يو ضد كان أجانب كواين ميل كنترول ميل كنترولان أولو غان كرو أولو بلي كرو أو ما هاي لا إلالي كرو لا سمية ما هم ميل أي يجو أم لح بنائه نصيوم ما معقول ما أولي بدي كلا ده سمدار من معقول ما مركز دوانا واحد دوانا يسود يشيل واحد دوانا كيني قرحية طبعاً كده عم ما هي مقدسة. ما لمن هو نشوفي. لو بدي تضباط وجود دمبي مقدسة مقدسة. مركز تان مقدسة مع ضوء وحن سويدياني وقرحية ثانية وهل قراء هل لنعمة ما جاي يستق رحية معقول معنيه يجي دلالكن قرش يسنا مر بال قف قنبل في الرأس يني مال مريه. أما قارئ لقوا رحنا يو أما قارئ قرحية أما ضد ضان الله يني وحن سلا ور مال قرا ما جاي يستو meel qura magaysato ee waxa weeye sirdoona soo abaabulaya anuu hatta shaki wuxuu uga jiraa ciidamada amisoonta lagu sheegay etiopiyaanka safaaradeeda waxa halka jooga ciidamada ajnabiga reer galbeedka qurun iyo qashaabiirka isu bahaysta ee jooga muqdisho kuwaas ayaa maleegaya waxay doonaan maleegay markay doonaan wax qarinaya markay doonaan maxay wax dilaya markay doonaan siyaasada waalaya faragelin way maalmo la weeyto inta joogay gaari baa ku qarxay markaa mukarrama waxaan ku sugnaa aaga marka laanta socdaalkan agtidan joogay marka waxa weeye surinkaas aan ka soo baxnay waana la joojiyay xalay inuu ayaakan waxa weeye way xiratay gaariga markii uu qarxay gaari ma hayo dab laga dhigay si dadka loogu qarxay marka waan ka joognay suruntii aad baan ugu mahadalnay ciidanka ma hayo kala ilaalinay حقها وكحد حقنا وكحد هي إيه كدب قارب وقرحة ساعات لبس ساعات كده أجي أنا قلت شو جا مركا ما نلوي تنا قارب ما هلاقي شكية دو ولا تي إنه حلاقي هلا يقال ماي و و و شن عش اللي عش كده بس لو شد كا ما كان مكرم أجب ما هي هوتيل بار يعني وحنا نسير نيو هاد قارب كان إدا صور لي جيسا إدا دوني سئني شعبك ما هي بمعنده إدا دوني سئن أي ما كفر يدست وعيه
waxaan sinay hal qulac ma hal dhinac ma ahe waa dhinacyo badan oo si ogeyn iyo baa Ethiopia noqon kartaa amiso bay noqon kartaa reer galbeed bay noqon kartaa qaraxyad imeeshan in xukuumaddana lagu fashiliyo in muxuu ahaayee caasimadda soomaaliya si ay soomaaliya oo dhan ay fashil noqoto maska waa in madaxa laga toogta halkana loogu talagalay in la fashiliyo bartan hadday fashilanto soomaaliya oo dhan baa fashilmaysa marka halkana lagu hayaa culaysa saaraya waxaa laga yaaba gobollo badan inaan aadba wax looga sameyn laakiin halkan ayuunba la samaynaya qaraxyada marka waxa weeye war meeshu waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay bahalgaleen bay noqotay maxamed cabdilaahi farmaajana wuxuu u yimi meel bahalgaleena dad muxuu ahay qurun iyo qashaabiira oo la shaqeeya sirdoonada caalamka iyo ethiopia la shaqeeya ayaa isagana maxaa ka agdhow oo mararka qaarkood xubno aan ogeyn oo ka tirsan shaqaalihiisa ka tirsan oo waalayaba marka waxa weeye dowla camiiq wiim dowla camiiqa sidii maxamed mursi maxamed mursi waa la fashiliyey isagu mu fashilmay lakiin waa logu talga inuu fashilmo kacdoon baa dhacay maaye 2010-kii masar kacdoon maxaa kasoo horjeeda maaye 3-kii bishii dhexaad ee 2013-ka dhacay waa lagu fashiliyey thawra mudaada 30 yuuni waa laga soo shaqeeyey waa la isbahaystay waa laga soo shaqeeyey si maxaa loo fashiliyey marka ninkan wuxuu yimi dowladda caamiiqaa buu yimi hadda mar kasta u cudur daari mayno oo maxaa ka duwi mayno falkii foosh xumaa ee dhiibista qalbi dhagax ka duwi mayno laakiin waxa weeye wuxuu yimi sheegay waxa uu meesha ugu yimi waxa uu ugu yimi dowladdaas yani isagunba maxaa yimi wax muxuu ahaayee rabitaan shacabku yimi la doonayo loo riyaaqay laakiin waxyaaba badan oo ka hooseeya meel wuxuu u yimi meel wuxuu u yimi ummado kale u shaqaysaba meel kale maxaa ummado kale u shaqaysa ayuu yimi marka dhibaatadu walaal waxa weeye way badan tahay waxaa runtii iyaduna muxuu ahaayee xusid mudan yani maxaa qofka aad u arkaysa cadow marka uu muxuu ahaayee ku jab ku yimaado waad ka faa'iidaysanaysaa jabkiisa qolada mucaaradka la yaabi maayo ee markii hore mucaarad ba ku ahayd xukuumaddan inay fursadan ka faa'iidaysato oo ay yani muxuu ahaayee waxa weye fursad dahabiya u tahay iyada iyaga marka way ka faa'iidaysanayaan in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaanu qalbi dhagax mid ka naxayaan ahayn aanu muxuu ahaayee wadaninimo ka ahayn aanay muxuu ahaye islaamnimo iyo soomaalinimo ka ahayn keliya un muxuu ahaye meeshan ku baabiiyo bele kale u shaqeeyaaba marka waxa weye iyaguna way ka faa'iidaysteen oo waxa weye waa ku ganay dadka laakiin dad badani waxa weye ma diidayo dad badan oo xildhibaano ku jira oo dowladda ku jira oo shacab ku jira runtii waxa weye si yani muxuu ahaaye fitriya oo dabiiciya oo caadiya oo beraa-a ku jirto ayay muxuu ahaye wax maadeen oo aanay maleyg iyo bele kale ku jirin marka laakiin mucaaradkeen usoo noqday dad markooda hore iska mucaarad ahaana fursaddan waxa weye waa fursad qaali oo ay ka faa'iidaysteen oo la doonayo muxuu ahaye inaanu muxuu ahaye soo kicin xukuumaddan inay soo kicin waa mahadsantihiin intay daawanaysa 2700 dacalada caalamka la jooga aad baan idinka mahadnay inaad cabdimaalik muuse cordoon inaad dhegaysataan jazaakum allahu khayr waxa weye waxaan ka hadlaynaa wax danteena ayaynu ka hadlaynaa idinkama fiicni idinkama wanaagsani waxa weye waan isxasuusinaynaa waxa weye waxa weye aniguna waan idin dhegaystaa oo intaa waxa weye waxaan ku jiraa baraha bulshada wararkii baan la socdaa waxaad soo dhigaysaan baan la socdaa waxaad qoraysaan baan la socdaa marka waxa weye waa isweydaarsi xagga dhegaysiga aad ayaan muxuu ahaa idinka mahadcelinaya aan hoosta ka xariiqin aan far waaweyn ku qorno kuwa dabaldhilifka ee u shaqeeya ethiopia ee u shaqeeya sirdoonka caalamka ee aynu laisla yaqaano reer muqdisho isla yaqaane kuwa aynu muxuu ahaaye aynu farta ku fiiqno leno kuwaasa u asala waxaan oo dhan u asala waxaan inagu dhacay oo dhan u asala madaxweynahana halkan waxa weeye waxaan ugu sheegaynaa dhammaanteen inuu sida ugu dhaqsaha badan soo baxo oo dadkii la hadlo sida wax u dhaceen waxaa laga yaabaa inuu wax u laaban yahay isaga aynan ogeyn wax u laaban yahay aan isaga ogeyn wuxuu la aamusan yahay buu qabaa marka aynu isagana bal aynu dhegaysano isagana u dhegaysano wuxuu inala yimaado mar kastaba falkan waanu cambaaraynayna fool xun buu ahaa mas-uuliyadda muxuu ahaaye ilaa iyo hadda cid kaloo aan saarayna ma jirto aan ahayn madaxweynaha maxamed cabdilaahi farmaajo mas-uuliyadda dhiibista cabdikariim sheekh muuse qalbi dhagax dhiibistiisa madaxweynaha soomaaliya ayaa ka mas-uul maxaan u cudur daaramin laakiin bal aynu dhegaysanno waxa uu soo wada aynu dhegaysanno waxa laga yaaba inuu wax soo wadee bal aynu dhegaysanno waxa weeye sheekadan waa sidaan idiin sheegee waa filin aada u malaynaysa si oo laakiin si kale u dhici kara
والله آد إي آد إي آد بي أرحن كاسي أنا جو أحب دمالك شغل مسؤول دون آد بي يدم غضي والله يعني وحن تخيل يا وحن تخيل يا ليبت أمر يو أيام كيف كريا ماشي لقينا يو سيد الله لا تعامله يو حرية بس الله وقعدنا يو وحوي لمشى مرحلة قارك بو كدور بداية يعني قارك ما هي لودي بين منو في لنا إن ما هي عاصمة الصومالية إلى قديبو لقيا ما مامو قبلت هات بركي هرب قرمه ودين طيب oo uska gahay inuu biibo oo ka filanayay maamul goboleed amul goboleedyada waxay soo maray weynogeen dadka si u dhiib jiray imsi jiray dilaaliinta kuwaasina wallahi alaadim kuwaasina maxkamadeeyay in la maxkamadeeyo oo la ka dhana dadkaas oo la ka dhana dadkii dadka dhiibay guud ahaan baynu hadlayna dadkii dadka dhiibay aynu la xisaabtano kulligooda la xisaabtano dadkii dadka dhiibay waxa weeye dadkii la dhiibay ma aynu soo fagno magacyadoodii dadkii la dhiibay ciidii dhiibtay meeshii loo dhiibay soo qora taxanaya soo qora email kayga aan idin qoro halka idin ku qoro ma dhaw maxay aan ma dhaw idin qoro abdi malik oo gaa oo af somaliya ah gmail igu soo qoro xogta aad haysaan waxa way baahineyna dadkan la wadaagayna waxa way warbaahin ahaan waa u shaqeynayna soo gudbiya sababtoo ah waxa way kan qulamaha shaqada qalbi dhagax ma dad badan ba ku horreeyay dad badan ba ka dambeynay kun waxba ku jira kun kale ku daba jira kun kale ayaa ku daba jira wayna dibaysaa wayna dabqaysaa waxa weeye waan ka xunnahay aad baan waxunnahay waxa weeye sunada hal adeegsado sunada maxay dhiibista xariijin hoose qalbi dhagax hashtagas hal adeegsado waxa weeye waxaan u adeegsanaynaa allahumma salli ala nabiyyina muhammad macnaheedu waxa weeye dad badan baan hashtag wuxuu yahay fahamsanayn dad badan maxaa lagu soo qoro hashtag muxuu micno sameynaya haddaan qoro waxaa meel iska qoraya aan wax micnaa sameynay ee wuxuu sameynayaa markaad hashtagga wax kastoo aad qortid aad maa ku hoos qortid hashtag iyo qoraalkii yar xariisinta intii aan kuu sheegay ee ah dhiibista xariijin hoose qalbi dhagax aad ku qortid waxa weeye aada hadhowtana qof kastoo meesha kili gareeya ama taabto riixa wuxuu u geenayaa wax kastoo laga qoray dad badan qof kastoo soo qora meeshaasay isugu imanaysa calaamadaasay isugu imanaya qof kastoo halkaa riixa wuxuu leeyahay macluumaadkii laga qoray qalbi dhagax aynu wadaagno macluumaad yani si ay qofka ugu fudaato raadinta aynu wadaagno iyanan ka hadhin qalbi dhagax aynoo noqdo astaan iyo tusaale yani muxuuhay aynu kaga wada hadlayno dhibaatada muxuuhay haysata soomaalida etoobiya muxuuhay loo dhiibiyay soomaalida maxaabiista ku jirta jeelasha jeel ogaadeen jeelka ugu liita ee cabdi ilaahay dadka muxuuhay ku xasuuqo ku laayo ku tacdiibiyo waxa weeye kaa ilaahay baa muxuuhay kala kulmaya ciqaabtiisa iyo abaalkiisa ilaahay buu kala kulmaya kaasi daalimka maaha iyo wixii la shaqeeyaba daalimka iyo maaha wixii la shaqeeya walaalayaal intaas ayaan maaha dee kusoo gabagabeynaya meel kasta aad joogtaan waad mahadsan tihiin waxaa laga yaabaa inaan wax ilaaway laakiin haddaan ilaaway waxa weye saacadaha soo socda ayaan mar rabaad ayaan ama qoraal ahaan ama maaha si toosa usoo gelayaa oo aan wadaagi doonaa macluumaadka ereyga lifena yaan la adeegsan ereyga toosa la adeegsado yani maxay taasaa ku haboone life baan soo geliyaa iyo life buu geliyaa iyo life ba hebel baa life ah kelmadda life inaga daaya oo laakiin toos u adeegsada erey bixinta aynu ku sameyna soomaaligana aynu adeegsano qalbi dhagax waxaan rajaynayaa cidda haysa qalbi dhagax muuqaalkan aan ku garab taaganahay qalbi dhagax daawasiya waxaan la hadlayaa cidda maxay qalbi dhagax ama ha noqdo maxay kuwa u shaqeeya etoobiya u shaqeeya ee fahmaya afsoomaaliga fahmaya iyo qof kastoo afsoomaaliga fahmaya oo qalbi dhagax u geli kara meeshuu joogo muuqaalkayna haddaa siiyo dareenkiisa muxuu ahay aan gaadhsiinay muxuu ahay inaanu garab taaganahay soomaaliya inay garab taagan tahay hawadaa ka xidhinay muxuu ahay gaadhsiiyo waxaan aaminsanahay qalbi dhagax inuu xoriyadiisa heli doono insha allah biidhni illahi alkariim waxa weeye waxyaaba badan baa inoo laaban waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu muxuu ahay inuu bayaamiyona waxa weye waan ka sugi doonaa waad salaamantihiin waa cabdi malik sheekh musaal doon ku sugan magaalada muqdisho taariikhdu ah 12 dilxija 1438 hijriya 3 bisha 9 2017 maghrib ka hor assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh